kukutuma, kukutuma, wai, kukutuma akiara. Uli sada wana urone, Kaburti alwayne, Ama el harreti, El gab bishedi, كدب وضا تشي يوكولاما بضان وعياشان قار كاتسان وحقارات كاقوانيهان ندا علماء الدين كسياسيين تكسو جيدا قبل لدا قل قدود مدوغ يهيران ايا وحي سلقرتان ان مامون لوغو مقعدري قل هيران لاسم ايو قبل لدا قل قدود مدوغ يهيران ما داما تستور كقبي قرار كي لاسم ايي دلدكو ميلقار كسوماليا وقر ايو ان لبا قبل يوحي كبضان اي نقاكران مامون قبلات حدبا سدحي اللباتنكي ديسمبر سند اللبادة كون يوكوب يوتبانكا أي عبدالقادر بحضون لو دورتينو نقضو مدحوينها قل هيران مستر بحضون أي مركي حلقاسي لو مغا عابي بلابي كولمي وضتاشي أولاي لانا يو وحقاراتك دوبابك داقنك هوانك علماء الدينك قيانا دي سياسيين تا سدح داسي قبول كسوچي دا باهي جرت أوغيت ما دامو أو بربوري مامل كده حي وصومالي كده جري غلوا البدي وحبوا بعدين مامل وجارة سما يستو سيد بلشدة ده دهني هذا أما وحبار الشدة أما عافين ماتك أما نبت قليدة سيد جار وتشتو أنا جورت بيرسونالي أنا مامل كنا وحن ربنا فرستي لبده وجدوا وين هو بس نوحوي فرستي دت كنا اسكتشتا دت كديران كقل جدود إيران إن اسكتشتا هذا هو عن كفر حسن ناي ما أنت إنا نهلاي قال هيران مدعوين النمدي مدع مدع مدعوين يزي أنك وآه أضياشي إيه وحقرت كي وعن ديار ناي إن عن قبان قابا وين سمينو هدي إلهي أو إدمو قبان قابا داس أول إسكو يريو وح الله عليه دت الله عليه دت كي أي قصيصه أنا وكو هلا يمرع أضياشة ديجا مدع قال هيران وحرت مركو رسول دوين هنا مدحوينها مع ملقولاتك قال هيران مدحوينها بهدان او سفر كيسا خولاد سيواتا ايا وحا او قد باي مقالة كورا عال او اه ايشا قناع سيغا قبل كاقل قدود هالكاس او مدح وينو كوريا شاي كولان حساسيا نبادو نادا دوبابكا قبل كاقل قدود او قد باينتي ايا مدح وينو بحدونا كولان سيهر سرا لوسو اقا سيما وحا او لقاتي اوغاس حسن اوغاس نور او اوغاس سوين لوغا قدريو لما صدح دا قبل اقل قدود مدوق يهيران saa wada socotaan oo u tashateen oo gudiga ula baxdeen oo u midowdeen oo dhalyadiinni u soo celideen habaho ilaahay ku waa tii waato ilmihiinu dhacsadaan allahay tii dhacay ku dhacsata allahay kaga taad ku guulaysateen allahay kaga taad ku mahaydaan allahay kaga tii tagoogiinna iyo tagaadiinna iyo taladiinnu kor u kacda allahay kaga ilaahay waxaan ka baryayay toosan oo ama raalli ku ah ama soo jeediya arrinta ilaahaynu waxa la qabtay ka qalloocan oo si kale wuxuu arkaa in ka qalloocan midtaas au ka fiican in la midoobo mute ku guulaysta annagu wayn ku duceeya adinkuna waa soo doonateen waa u soo haajirteen mal alla meeshaa jirtaan bahaydin mal iyo baadiya haydin ganacsi iyo socod ba haydin gasho diin iyo sharaf kale ba haydin gasho ilaahay taasaan ka baryay allah hagayna khaasatan ninkaas walaalaho agteyda fadhiya ilaahay waxa la tabay waxa nagu aan la jecelna isagu waa kuu gooba ama uu jecel yahay ilaahay u fududay akbar allahu akbar akbar odayaasha sharafta la isugu yimid ugaaskeena soo booqanay
gaar ahaan anagoo idin mahadcelinaya sidii sharafta la isugu xirannahay oo ugaaskeena ugu nimid waa wax lagu faano runtii anigana runtii farxad weyn ay gelisa arrintaas waxaan u nimid dadkan dadkayaga deegaanka ruurtida waxgaradka dad ka soo qayb gala xafladdana aad baan ugu mahadcelinayaa ujeedadaan u nimid waxaa weeye dadkayaga deegaanka inaan maaragtay aan la tashanno wadatashi ayaan ugu nimid maamul aan islayn aad jecelnahay inaan soo gaarsiino latashina waa ugu nimid haddee waan ugu mahadcelinayaa sidii sharafta leh ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ay ii qaabileen ay igu soo dhoweeyeen gobolkan galguduud aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa wallaahi kolba annaga waxa waaye beeska horta waxa waaye qof walba deegaankiisa grassrootkiisa inuu dadkiisa la tashto waaye annaga waxaan rabnaa dadkayga inaan maaragtay aan midayno dadkayga wax u qabanno dadka qurbaha jira iyo dadka gudaha jooga aan halka dhigno sidoo kale madaxweynuhu waxa uu furay tartan ciyaareed ay ka soo qayb galeen bahda isboortiga magaalada gurceel madaxweynuhu waxa uu midmid u gacan qaaday ciyaartoydii u ciyaaraysay labadaasi kooxeed ee tartanka loo furay kulanka furitaanka ciyaarahaasi ka dhacay degmada gurceel ayaa waxaa daawanayay dad aad u fara badan oo ku sugan deegaanka gurceel si macnaha ayagoo kalsooni ay u qaataan oo fiijarka ilmahooda britu ay uga fikraan waayo ilmaha mas-uuliyadan ka wada saaran haddii mar
fishinka anaga aan gobolada dhex ka leenahayna waxay u taagan tahay gobolada dhexe dad badan aad degan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo qabiil kasta leh ayagana waxaan rabnaa inaan kula qaybsano haddii dowladdan waa kala hadalna Soomaaliyeed gobolada dhexe inay maamul weyn samaystaan maamulkaas oo la rabo maartay in ay ku midoobaan for example maamulo badanaa ka jiro galmudugaa ka jirto xibin xeebaa ka jirto gal hiiraan oo annagaha ka jirto sunna ka jirto dad badan oo maamulaha jira meesha marka dadkaas waxaan rabnaa insha allah ayadoon qofna la riixayn si cadaalada inay wax ku qaybsadaan dabcan aniga maaha inaan madaxweyne noqdo laakiin aniga fishikeena waxa waaye inaan dadkaas wax la qaybsado taasna waajib naga saaran waaye haddii dadka horeo siyaasiyiinta ama aqoonyanintahay unbaa aniga aan buuxinaya booskoodii taasay horta ujeedada ahayd oo ugu muhiimsan inaan bahdoon waan soo dhoweynaynaa waan soo dhoweynaynaa waa iska garab taagaynaa waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waxay u ooman tahay waxa waalkeedu uu haayo dadka anaga nala dinka ah sida galmudug oo kale state weyn in la helo waxaan ognahay xamayay xaybinta bislaatay ay dhulka dhigan leeyihiin isku darsan wax waxaan ognahay galmudug inay kasii darantay koosto tahay sunu wal jamaacana sidoo kale waaye fura kucun waaye hadeer dadka dhan waxay ogol yihiin in wax la isku darsado dad u taliya u baahan yihiin marka madaxweynaha caawa halkan ugu martida ah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan dhanna waa dhannahay dhallinyaro iyo waayeel culumo salaadiin habo boor salaadiin kulli waa dhannahay waan ku faraxsannahay arrintaas sidii guddoomiye uu sheegayna waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub waana taageeraynaa waxaana leenahay hawsha allaha kugu guuleeyo cabdulqaadir maxaa bahdoo bahdoo waxaan leenahay rag badan baa tartan kugula jira soomaaliyeed oo magacyo badan wata oo ballanqaad badan samaynaya waxaan kuu rajaynaynaa kuwa ugu soo beelaya inaad ka mid noqoto haddaanad dhubisa koowaadno cabdulqaadir waa nin dhallinyaro ah oo ku firfircoon hawsha ku firfircoon dhinac walbaba waxay ila tahay inuu ka gudbi doono xanankaas iyo kaxandhadaas inuu ka gudbi doono kana gudbi doono ummadda Soomaaliyeed saas darteed waxaan kula dardaarmayaa allaha kaa gudbiyo adiga iyo taageerayaashaadaba dumarka Soomaaliyeed waa dayacan yihiin
قادر بهدون او صاحب كيا او احمام بالقل هيران ان حرادير استي وان نينان صاحب النهاي او انجريس كامل دقن نهاي وانا نين كيب بلو اح انو مامل كي هوقان كو وقبتو وقف ربا انو وح قبتو كيليجي انو وح مقابن كرو هدوسن هيلين دكي سياكو ورمه وعن كو عطسانايا dadka deegaanka degan galhiiraan aan xaradeereystay in ay bahdoon garab siiyaan ay garab taagnaadaan hiil iyo hoo raadigan cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ka biimay aan ku biimayn baariis adaan tegin ama boon ka sheekayn barashada dalkaaga horta la mugtaayo barya la isku hawlaa waxaad soo riyo banaan miilan weeyaan ama waa bus iyo ninka buu ku haysto beentaada weeyaan soomaali waa hariid waa qaleel doesn't work huh waa been dulku baaxad soo riyo banaan miilan weeyaan ama waa bus iyo ninka buu ku haysto beentaada weeyaan balac jawhar shalaam bood baraakada qoryoole waxa ana bislaadee bay dhab u gaartahay boosaasiya beer bixin duule laalays biyo guura kala bayd beeraha wajaale lagu reebay baahida baar dheer iyo jilif dariye cilbuu boqol kun oo meel dhulka lagu baraaray beeyada lagu talaalay badal lagu abuuray lagu riday bariiska balka lagu talaalay muuska iyo babaygi barkadeen xareedda waxaa taa ka sii badan dhulka bariisamaadka beeshanadu daaqday barta aynu dhaqanaa barqadheer ka joogtay iyadoo barwaaqo ah baliyadii xareeddii ku bariisanaysa bidix midigna loo dayo bergi iyo galbeedka waa beri cadceeddii soo saartay baalaha bilcilkiiyo miraagii shimbirihii bulxameen indhihii basaasoon buuraba ma aragta mogtahay barbaaray heesaha barontuma adigaan boga u lulin beeray ka reebay bismillaahi seelici hana haybtii bari batriya wareegtaa ku baadi sooceen a ciyaarheeniya horta ma faantid mogtahay barbaaray qalabkan gudumicliya warankiiyo bilaawaa ku baadi soocee maogtahay barbaaray barshin iyo darfooli bayluule xardhalaa ku baadi soocee maogtahay barbaaray waxaa loo biseelaa ama qurux ku caanbaxaa ama laysku baantaa ama lagu bogsoodaa kalbugtaa ku faydaa kuugu deeqa baashaal guri bila ku magac dheer hableheena bilid iyo biligtii ilwaad kale bilcaantii shisheeya aad rag way jecelihiin dumarka sheeyaan way isqaaqaawiyaan baa la yidhi maurti saga kale ka egeen bilcaantii shisheeyaha ninka beegsanaya waxaan kaaga baaqayaa inaad baadi noqoteen
cidla bayli ah yaan bahalku kugu helin isubuli gahyaanka barta gogoshu taalo baxda laga maamarmaanka gudigaaga koobaad baaqayb waa ka soomaaliya ha noolaato dhalinyaradan warbirkeedana caawa waxaan ku labisan lahay calankii soomaaliya maxal safareenti maayo qofo qariyo maamul goboleed hanka igu inta oo la eg yahay waa sidaas ima qariyo maamul goboleed waxaan rabaa aduguna maxay ahayta bahdoono inaad noqoto cabdiqaasim salaad xasan oo kale eed soomaaliya kama oosan gelin qof maxabad kuma oosan rinin iyadoo la jecel yahay maxay ahayta kursiga wareejiyey intii ka dambaydana wixii la samaynayo waa adoday waxaan ilaahay kaagin rajaynayaa inaad noqoto aabbihii soomaaliya isu keeni lahay oo ku guulaysan lahay dad madaxara dheeray oo daarmay hoyaan dad madaxara dheeray oo daarmay hoyaan ilaahay diri rabaya doo untaay degaan ilaahay guri salaan kadib waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo dhammaan dadka soomaaliyeed oo isugu jira aqoonyahanin siyaasiyiin oday dhaqameedyo iyo dhalinyaro haween ka soo jeeda gobolada galhiiraan aan xaradheer state inay maanta nagu soo dhaweey hadafka haddaan inkaga taabto maamulka aan u asaasnay galhiiraan state aan xaradheere in maamulku uu ka shaqeeyo sidii gobolka looga abuuri lahaa nabad iyo kala dambeyn iyada oo la kaashanayo dadka u dhashay deegaanka in maamulku uu hirgelinayo siyaasad hufan oo ku dhisan cadaalad sinaan iyo awood qaybsi ay wadaagaan dhammaan dadka beelaha ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada maamulka galhiraan aan xaradheere state in maamulku uu xiriir wanaagsan la yeesho dowladaha caalamka kuwa gobolka iyo dhammaan cid kasta ee danaysa arrimaha siyaasadda soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka galhiiraan aan xaradheer state in maamulku uu hormariyo arrimaha bulshada sida caafimaadka waxbarashada ganacsiga iyo dhammaan adeegyada bulshada in maamulku uu ilaaliyo xuquuqda aadanaha islamarkaana ka hortago xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka
مسؤولينتي هوري وهي عدين هوينك اني اد شغل قبتين مركز تاسرة اوهم بلايين ايا شغالي هوري مسؤولينتي سوى قبتين كوانا هدي لفاري ما ان شاء الله وحنفل ايا اني تي تلمدة اني قبط دونان هنو وحانا مدحوينا عقل هيران قلب ليا عاس هيران سيجرنا مانا نكفو بينو قلب الديقان كاسلنا هاي ما ان شاء الله وحواي ما ملك حبيني حب ايان ما انت قوم التقاضي ديقان كان إن حفلتها إن كلا سواق بقلنا إيجا هو عزومي هذه هذا يرو ما دعلنا يا وحن جعلها هدان دين شابو ما مر كحبين حب رنتي هو طلاب صدق أنا وفانين وسياسيين تكمل الجبل كا هرمر في عن الله هو فان كرو أيو جاري تحسن وفوا أماننا وهو حوا أماننا وحي السماية وحلو فانه وما أردت رنتي لو ضيد أنا قلت لك أنا وحنوت هاي روم موديل هنا ما أعرف دتك ديان كأو قطعي أنا قاب كما أعرف ديان كنا سكيورتي سبحان التين وهاي مركز تاني بتجلد أو ميمس تلياش إنه وهاي ذكرت تلني أو خرب تلياش إنه بتجلدنا هذا أول شيء قيده أنت إن شاء الله سيا ما أعرف سام حفلة دي جني جديد كنا عمر مرتين وهاي إنه بتجلد هذا ويسي وهذا كأو دمات تنكلا رنتي وحنا هذا وفر عسنا هاي أورك زمز فاديشن ما أرتي دوينها يهوينك سيد شرفت له حقوق أرتي أسجل هذه هذا يروه أمانية أنا أقولك كوب إيراني هذه هذا السلام يا ما أمر حبيني حب وأنا فرح سرع ما شد عدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. garhiinan abdu qadir maxamed bahdon oo maanta kasoo dhigay garoonka caalamiga ah ee adnaada international airport ee magaalada muqdisho ayaa waxa ku soo dhaweeyay xubnaha ka tirsan maamulka galheeran madaxweynaha maamulka garhiinan abdu qadir maxamed bahdon ayaa markii uu garoonka yimid wareysi gaar ah u siiyay telefishinka caalamiga ah ee hunkeebal waxa uu shaaca ka qaaday ujeedooyinkii uu yimid magaalada muqdisho kuwaas oo ugu muhiimsanayeen wada hadal uu la galo maamulka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha galheeran abdu qadir maxamed bahdon ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay
in wadahadallo rasmi ah ay galaan dadka deegaanada gobolada Mudug Galgaduud iyo Hiiraan ayna sameeyaan maamul ay u dhanyihiin. aad iyo aad u faraxsanahay in aad idin kala soo qayb galo xafladan qiimaha iyo qayaha leh ee aad ugu talagasheen soo dhaweynta taageerayaasha Gal Hiiraan and Harbeer Estate ee London. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii isku abaabulay xafladan qiimaha iyo qayaha leh ee aan caawi joogno. Mid kale anigu waxaan ka soo noqday hadaan warbixin siiyo waddanka waxaan tagay Soomaaliya hal bil iyo waxaan maqnaa iyo toonbari. Safarkaygu wuxuu ka bilaabay Nairobi. Markaa inta ka tagay Nairobi ayaan tagay Nairobi, runtii aad baan ugu soo dhaweeyay aniga wafdi aan hoggaaminayay. Runtii aad bayna noo qaateen ayagana fartiinta aan u sidnay oo ahayd inay taageeraan maamulkooda Gal Hiiraan and Harbeer Estate. Kadib waxaanu aadnay Ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaaska Beesha Cayr. Ugaaska ayaa runtii aad noogu soo dhaweeyay Gurceel. Runtii wuuna aad buu noogu mahadceliyay, sida maaragtay ninkii maadaama aan deegaanka annaga wax u qabanayno oo deegaankeenni aan nimid. Runtii asagana Ugaaskayga aada buu u mahadsan yahay, si fiican ay nagu soo dhaweeyay deegaanka. Bahadoon aniga waa saaxiibkay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa geesinimada u muujiyey. Waxa weeye qofku markuu isu soo taago inuu ummad mas-uul ka noqdo,
وجسنيمو لشتريا أن مركي أن مغلينا آدي أضبان وفرة حنال كان عايق صدقينينا مذحوينها تمورية دا قال هيران أن حردير استيت وكي مدلكي وعاو هالكت كان عشرف لو سمي قبلها أول شيء باشا حنال هاي كسدو مذحوينة سيدا شرف تلا يجلس نمدا يكرت تلا أضودن كل آت صورة موجسة. سونیمیت آنین کم مرتی قاعدنی این ات کس واقعی بگشان حفلت ده مشرح نمذا مذحوینه انشنیر عبدالقادر محمد بهدون اظهار او دست قانین هانچی رین مدن اوسو هلجمیه گولاد ده این ایمامل یالاتو هانه مذحوینیه ولی نه مذحوینیه جلهیران مانتا مذحوینه و حالکن قاعدین دانا مشرح نمذیسه وحنا أطر تما يا معمول كا لدون يو إن لقي يقلاه قبل هذا دحى قل جدود يمدك يا دوا مقشين بسم الله الرحمن الرحيم هرت آدي آدي أنكم هذا علينا يا كسوقي قبل كأذ كسوقي بكشان حفلة دان عن سكوش الرحاي مذحوي النمذا قبل هذا دحى هنا كخيب قاتو أنو ترتمو هذه هذه نكون هذا علينا يا وأنا مرة بعد بحد الله وما حسنتي هذا أوجد قالوا طبعا أنو حاكم إذا حد مشرحين تا ساعد وجدين وترتمي قبل هذا دحى anigu waxaan ahay ragga isbeddel doonka number 1 anigu waxaan ahay nin isbeddel doon ah ujeedada isku sharaxay ugu muhiimsan waa isbeddel doon waay anagu waxaan u baahanahay change wax la yiraahdo we need change markasta ina system hal system ina ku socotid loo baahna marka waxaan rabnaa dadkayagii gobolada dhexe deegaanadaas jiray waa isla ognahay waxaan soo maray dhibaatooyin badan waxaan ku kala tagnay diimo oo aan isku dilay waxaan ku kala tagnay siyaasad oo aan isku dilay waxaan isku dilay qabiil marka sidaas awgeed ayaan isku sharaxay madaxweynimada gobol dhexe si aan ugu sameeyo dadka deegaankaas isbeddel
هذا إسبدل كاس مركان وحد عدان الدين هيستوريجا أنا يعني كريشة كي سياسة دان وحن باللاب إسبدل كان 2011 وحن سمي مامل كده أنا جاي مدحوينها كاهي قال هيران ستيت أوف سوماليا ورنتي سوماليا ده يوضع تقانو أي واجس أيان دياري سوتهم ديارن وحيهات تد كي واجس فيشن كاس ما بهي سما ديرم قد هذا ده فيش هذا تعم مركو حيهات تد أباهن إسبدل أنا جوان تجي أنا مركز مامل كي وضع وحن وقبلنا حفلة وين إلا نيروبي إلا مقدشو تذكيان أبابلني وحن ركالية مامل كان إسبدل كان كسر غيب جلا رنتي أنا ديان كان تجي وحكم إذا هاي ماشي لي هذا رسم راب وحن تجي ماشي لجرعال وحن تجي متبان وحن تجي هيران وحن تجي عدادو وحن تجي مدوك ديان كنا وكوري أنت أسكتي بوحن لكل ما سياسيين فربضن سياسيين تاسفربضن ولا كل ما أودت كواجه اسم ذا حدا كهاي مدعوينا كل مدو حكم ذا هاي واجه سيستي عالن ونن أدو قيم بدن هاي وحكلو كم ذا هاي نن هدا اللي بدلي أو حبين حب ليجر تيعي يو أرسلنا والجماعة واجه أوجورين اللي راد الله ونحرسته حيفو أنت بوأوذ كلني وحن قصوا قاضي ويري نميه إسبدل عن سمينه we need change وحن قو بيسان إنه نول بحر وأذناي هنسكر دافنا قدمنا رنتي واجس حوجا دتك قار وين قلادين وين ربين إسبدل كا لكن بدي دتك وقت ياس مسوجيد ودتك ولي حال داس كاتك وما هرين سداس وحن كق وحن أبابلني مقالة عن لندن شر oo wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Samad iyo madaxweyne Tiicay madaxweyne Aalin iyo aniga oo badoon ah inaan ku kulanay London oo aan ka shirnay sida aan hal maamul gobolada dhex ugu sameysan lahayn markii taas aan ka wada hadalnay waxaan isku afgaranay in aan xogaa aan horo wadno Nairobi aan ku balanay 2012 أي أهد لبكوني لبي طبعاً كهذا السؤال إن كوجشوا نيروبا أيام كوكولني شروين أيام كوقابني رنتي واسكو حكاك يبقى لشركاس مدحوينها حرير استيت ماري عبد جيدي يسياسيين بدر قال مدوك حبينا حب قال هيران السنة والجماعة غيب كم ذا رنتي واسكو أفكرني إن هالما ملص ما يسمى فرسما أوجد أي وحي حدنا أي نقفش المان wixii way suuwaayeen sidaas ay arintaas ku dhamaat kadib sida uga ma harin aniga way aan vision baan lahay visionkaygu wuxuu ahaay in dadka deegaanka maadaama siyaasiyintooda aan ahay aqoonyanuntu aan kamid ahay in dadkii wax loo qabto kama harin hadana waxaan hadana u tagay cadaado madaxweynaha xibina xeb barleh waxaan kala la kulmay madaxweynaha galmudu عبد القيب ديد السنة والجماعة قدوميها قبل كا أو نسمراب كل جدود عرفوا كل جد والله كل مي وحن كلا هذي سدي عن مامل مدرسان هذا نو سبعين سنة رونها أنت تسكف عن مايو سو ماله ده أنت هذا قبل ده حجك توي أجين وين يقانان أنت أسوح أسمين إن أنا وحكيش إن مل هنا دتك إن يس دتك كهر هدي أنا أسكف عن مايو haddii doortaan dadka gobolada dhexe waan madeenaya gacmaha isku saaraya horumar baan gaarsiinaya insha Allah hadii Ilaahay yiraado taas ayaan jeclahay inaan u balan qaado hadaan u soo noqdo xagga internationalka hadaan warbixinta ka siiyo aniga dawladda internationalka xagga dhalasho ahaan dawladda Ingiriiska dhalashadiisa haysta دولة إنجليزية يو ودمة درس كالو يوروبيان كا حرير في عم بالين هاي أو good relation أيان لين هاي تاسن وحوم بقى وبلن قاضي عدد قبل ذا لحه إل أن جيدونه مشاريع بدن political struggle أجرو إن أنك قول يصدونه إن أي غير قلبات كا أيجنا دنيا نجليهين أننا جنا دم بالين هاي إن أنك صدوي نقبل كا أن جيو أيان كبل قاضي عدد قبل ذا لحدي دورته
وأنا كدري خطبنا هذه هذه دوم هالسنتين وحن رجينا يا قبضو بهضون إنه هو أسوق كقولسته وأنا رجينا يا لكن عرف أي أجرة مت الله مت كقولسته أي الله شقين دونا وحن الله ناي وحن الله نا بهضونه الله كادك كقولسته وحن رجينا بإذن الله الكريم وش شرحي وعديستي حتى دد بدل ويس عدين سان رجينايو سياد كوار هينو مشكلة ذا يبقى صوماليا وماشا صد اللوغ ترتمايو مركو حيني رجينايا وار دبك واقع دينا دبك نيجي دادكين بيه مرسية ووسكوي ماذا ووس دايا انيكا معنا شان يتون ليح يتون مدحوين نيس الشرح دوان ودب لكن نيكا مدونا واتق اناني نيكا مدونا نوت دورا dadkiina idinka xagga dalka deegaanka joogo noo doora in leena hala asan hala subiya waxaan u mahadnaqayaa amanda mantet waxay u sugnatay ilaahay subhanahu wa ta'ala halkan isugu kaana keenay aan waxa kale oo mahad balaaran u celinaya dadkii soo agaasimay xafladan quruxda badan leh soo abaabulay ayaa mahad labaad iska leh waxaan halkan isugu nimi madaxweynaha musharax madaxweynaha gobolada dhexe engineer abdulqadir maxamed bahdoon engineerka si gaar ah isugu dhownahay oo aan saaxiibnahay aqoona waxay iga filan kulay muddo aanu saaxiibka ahayn waxaan leeyahay waan in u qalma haday madaxweynnimo iyo musharaxnimo meel loo dooranayo daacadnimadiisa iyo wada shaqayntiisa iyo isku soo duubnida iyo isku dumnida uu dadka isugu soo dumo ayaan ku aqaan waxaan leeyahay Soomaali maanta waxa u baahan tahay waa cadaalad waxa kaliya qofkii ka shaqeynaya oo cadaalada ka shaqeyn lahaa oo ka shaqeyn lahaa dadka inay nabdeeyaan gogol u dhigaan iyadoo waxa la yiri boqta korka lagama dhayay hoos laga dhayaa engineerkan waxaan ka codsanayaa kolay waa nin ay dadku isugu mid yihiin inuu wax qabadkiisa ka bilaabo muxuu ahaayay cadaalad ka bilaabo cadaaladu marka ay timaado nabad baa iimaaneysa nabadana waxa ku xigta barwaaqo iyo khayraadka waxaad haysatid markaas aad cuntaa laakiin nin xabadi dhabarka lagaga hayo waxa muxuu ahaayay calfan maayo caawa aan isugu nimid oo sharafta badan oo musharaxa uu nala fadhiyo professor Bahdoon walaalkeen soo dhawow Bahdoon meeshaan waxa weeye gobolada dhexe inay qeyr iyo barwaaqo iyo nabad iyo wanaag ay leeyihiin waa madaxweynihii 12aad musharaxiintu kuwa kale oo hoos ka ogaana 8 kale waa soo sharaxay waa ogaan doonta marka gabdhihiina insha Allah waa soo socona waa is soo sharaxayna ilaahay idinkii marka waxaan leenahay walaale masuul culus ayaad maaragtay qaaday mar hadda madaxweynuhu isku sharaxday gobolada dhexe masuuliyadooda iyo Soomaali oo dhan ayaa la rabaa Soomaali dawladda Soomaali iyo gobol kasta qof al qofki meel masuulka waxa weey meel kasta masuuliyadeeda ayuu joogaa oo qabanaya gobolada dhexe alxamdulillaah rabbil caalamiin hawshoodi waa soo dhawdahay shirki waa la furayaa cadaalada laga furayaa insha Allah waxaan Cabdiqaadir sidaan ku naqaano daacadnimadiisa Soomaali aqoonta dal aqoonta dad aqoonta waa nin u qalma inuu noqdo musharaxa madaxweynimada gobolada dhexe Assalaamu alaykum caawa halka waxay keenay saaxiibkay Cabdiqaadir oo aan muddo badan saaxiib ahayn ilaa 10 years 10 sano ayaan wada degnayn oo masajidka ku tahajudi jirnay bisha Ramadaan ee aan waqti walba wada joognay ilaa iminkan aan wada joogna waana iko ega iko waa shir aan imaado waligay marka waan u hambalyeynayaa inuu noqdo madaxweynaha muxuu ahaay gobolada dhexe bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh caa waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo sida sharafta leh loo soo agaasimay waxaan u mahadcelinayaa marka hore dadka maxaal dha soo agaasimay mahad koowaad ilaaha iska leh mahad labaadna ayaga u mahadcelinayaa mideeda kale waxa caa oo maasha Allah farxad ah
bulshada UK jaaliyadii oo dhan oo wada joogto gabi ahaan waa salaamaya waxa caawo farxad ii ah oo inaba aan maareeyta la soo koobi karin Cabdiqaadir Bahdoon oo wax badan u taagnaa arrimaha Soomaaliya madaxweynihii Galhiiraan ahaa oo caawo hadana candidate u ah gobolada dhex madaxweyne mar labaad mar saddexaad mar afraad soo dhaw madaxweynaha oo anuu aanu ku taageersanahay candidate-ka uu yahay ee u sharaxay madaxweynenimada sida dadku wada sheegeen uu yahay ninka ugu horeeya u qalma waxaan ku taageeray laba qodob oo mid uu qiray wasiirka arrimaha dibadda Ximani Yaheb oo ah nin tagi kara dhammaan deegaanada gobolada dhexe asagoo aan meelna aan ka baqaynin aan ka jeclaysanaynin meesha kale wuu noo cadeeyey madaxweynuhu ama kaadinaydkum injineer Bahdoon ilaa iyo dhowr iyo maaragtay safar buu wuxuu ku tagay gobolada mudug iyo galgaduud ugu faraxsanahay inaa caawa xafladan qiimaha badan oo hidadiilada leh oo masharaxeena master Bahdoon aan ku ambabixinayno oo ku soo bandhigay waxtarkiisa aad iyo aad u soo dhaweynaya marka xigta Central of Somalia gobolada dhexe dalka Soomaaliya waa meesha kaliya oo allay leh dalka Soomaaliya horumarkiisa udub dhaxadkiisa ah dibbe u dhacday gobolada dhexe dalka Soomaaliya hadii la yiraahdo Central of Somalia sidiisaba waxa waay hadii la yiraahdo cilmi hadii la yiraahdo xoolo hadii la yiraahdo karti hadii la yiraahdo wax walbo meesha la ugu tago oo xundurta dalka ay tahay oo dawladda dalka Soomaaliya haday Central of Somalia ay dawladdana u istaagin ay musharaxiinta ay dawlad oo Central of Somalia oo aan dhameystirmin oo gobolada dhexana ay dhismin Soomaaliya ma dhameystirmayso waligeedna ma dhameystirmayso annaguna waxaan caaw halkaan isugu imaanay in aan taageerno musharaxeena haddana ay haweenka qaranka Soomaaliya ee UK haddana aniga aan qaas ahaan aan ka soo jeedo gobolada dhexe mudug iyo galgaduud oo aan reer Ceelbuur ahay waxaan caaw farxad ii ah in aan taageero musharaxa aan reer Gureceel isla nahay oo aan isxignaba asaga isxignaba si qaas ah waxaan kaloo halkaan aan hambali iyo bogaadin uga dirayaa dawladda federaalka ah oo hoggaamiyo professor Xasan Sheekh Maxamuud maanta sida sharafta iyo karaamada mudan aad noogu soo magacaawday baraamaysarkeena cusub haddana waxaan u imaanay jacayl aan u qabno walaalkeena madaxweynaheena oo aad iyo aad injineerka Cabdiqaadir Bahdoon oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee gobolada dhexe because wax badanaa gobolada dhexe ku hamine caaw maadaama uu biiri madaxweynaha noqonaya inaan xambaar xataa waarna waxa fiican doorashadaadu anagu waa ku siin codkaadu waayo gobolada dhexe qaarna hadda way maamulaan maamul kale oo adagna waa loo baahan yahay oo ismideeya taas marka nasiibkaada iyo lakigaada ku xiran yahay iyo sida qulubtaadu ay tahay qalbigaada dadka aad u heshiisiid horto aad aan u faraxsanahay ninka in yar oo xiran in gaabna taariikhdiisa ninkan waa nin aqoon u leh Soomaalida deegaanadan aqoon badan u leh saamaynaysa ma gobolada dhex dad badan waxaan arkay aqoon aan u lahayn ana kala agun deegaanada fufug gobolkii Hiiraan aqoon weyn u leh inta qabiil dagtu u yaqaana inaa oo kilalka xuduud uu leeyahay gobolada dhexe uu yaqaan dadka degan oo xitaa uu booqday nabadeen u tagay ninka horta waa nin culus saamaynaysan maaha asxaab badan uu leeyahay taas way hadda Cabdiqaadir ugu soo qayb galay Cabdiqaadir oo kasoo jeeda gobolka Guday waa nin culus marka ala kullu hal waa ninkan macnaha xitaa saaxiibtinimo badan inuu soo jiidi karo waa nin macnaha idin keenin karo maasha waxa loo baahan yahay saaxiibtinimo waxa loo baahan yahay yaa dad idin keenin kara yaa dad idin walaale karo marka Cabdiqaadir injineer Cabdiqaadir Bahdoon waa ninka kaliya aan dhigi karo gobolada dhexe saaxiibtinimo fara badan uu keenin kara even Hiiraan iyo baarka maxaa shabeelada sare iyo shabeelada dhexe intaba saaxiibtinimo ayuu dii keenin kara wa salaamantii kulligiin waxaan u hambalyeynaynaa caawa madaxweyne Bahdoon oo saaxiibkay ah oo ogahay nin active inuu yahay howl badan qabtay beesha caalamka waliba arrimaha dibadda aniga ay qoseysa oo aan meelo badan isku aragnay oo sharar badan iska aan kala qayb galnay marka waxaa ah musharax u taagan
madaxweynenimada gobolada dhexe ee Soomaaliya magacaygana la yiraahdo Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon. Waxaan u ballan qaadayaa ummada gobolada dhexe haddii codkooda isiyaan doortaan in aan barwaaqo gaarsii doono, inaan nabadayn doono, isbeddel muuqda inaan u keeni doono, in dekedda hobi aan u furi doono, in maaragtay dadka walaalaha oo kala googo-an aan isku furi doono, dadka deriska inaan la miday doono, dowladaha kale oo deriskana la sida Ethiopia oo kale inaan xiriir wanaagsan u samay doono. Ballan ayaan ka qaadayaa walaalahayga gobolada dhexe. Horeyna anigu madaxweynaha Galhiiraan ayaan haddana ahay oo Galhiiraan State oo maamulkaas ilaa hadda u shaqeeyo. Waxaan awl horeba annaga aan ku dadaalinay si dadku walaalaha gobolada dhexe aan ku miday lahayn. Haddana waanu ku midaynaynaa. Waxaan rabnaa haddana intii wixii dhammaa maamulada inaan isku darno oo hal maamul aan sameysano. Dadweyne, dadweyne, doorashada jirtee.